madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan ballaaran oo 4 isugu jiraca wala yeeshay culimada kala duwan ee ku dhaqan dalka Soomaaliland kuwaas oo ka kala yimid gobollada degmooyinka wadanka. Kulankan 4 oo madaxweynuhu si sanadlaha ula yeeshay culimada dalka ayaa ka qabsamay xarunta qasriga madaxtooyada, waxaana madaxweynaha kala qayb galay madaxweyne ku xigankiisa xubnaha ka mid ah golaha wasiirada, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale, waxaana ujeedadiisu tahay xogwareysi iyo xaal waran la xidhiidha xaaladda wadanka iyo doorka muhiimka ah ee culimadu ugu jiraan bulshada reer Soomaaliland. ugu horreyn qaar ka mid ah culimada waaweyn ee waddanka oo ay ka mid yihiin sheekh cilmi sheekh a oo ay ka mid yihiin sheekh cilmi sheekh ismaaciil sheekh maxamed sheekh mustafa aadan sheekh axmed caabi sheekh ciise maxamuud iyo sheekh macalin maxamed cabdi caraba oo hadalka u kala dambeeyey ayaa ku dheeraaday kaalinta culimada ee bulshada iyo siday ugu hawlan yihiin walaaltinimada iyo isku duubnida shacabka iyo walaaltinimadoodaba, waxaana ay ballan qaadeen inay culimo ahaan wada shaqeyn buuxda la leeyihiin xukuumadda talada haysa. Khayrkan iyo kulankan meesha ka dhacay oo ay ugu muuq dheer tahay kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo qur-aanka sharfitaanka la sharfay oo ay ka mid tahay isugu imaatinka culimada iyo madaxdu ay halkan ku kulmeen, waxaan ku metelayaa insha allahu tacaala inta aan hadalku gaarin iyo intii tiriba in aad iyo aad iyo aad aan uga mahadnaqayno oo maqsuud aan ugu nahay. Qodobka labaad aan raacinayaa waxa weeye, runtii waa dhacdo aada u muhiima oo weliba in badan soo jirtay. Waxaanse insha allahu tacaala aan jeclaan lahaa laga bilaabo hadda iyo wixii kasii dambeeya. Waa kulan weyn, culimadii dalka intii ugu muuq dheerayd qayb ka mid a ayaa joogta, madaxdii baa joogta. Kulamada noocan oo kale markay dhacaan, runtii arrin taariikhiya oo dalka iyo dadkaba saameyn ku yeelata insha allahu tacaala inay ka soo baxdo ayaan aad iyo aada u jeclaan lahaa. Haddii aan imika laga gaarsiinna bal mustaqbalka lagu talagalo kulamada noocan ah marka laysugu yimaado, wax aad iyo aad u weyn oo dalka wada gaadha oo dadka u muuqda oo soo jiita insha allahu tacaala in laga soo saaro waa qodob. Qodobka labaad ee aan raacinaya aan kusoo gebagabeynaya waxa weeye, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmo ballaadhan oo diin leh oo deganaansho leh oo amni leh oo raxmaad leh ayaa Alle ina siiyey, Ilaahay inoo sii adkeeyo. Waxaan ina xusuusinayaa halkan ama majliskan iyo goobtan dadka isugu yimi waa dadkii dalkan ugu mudnaa, haddee madaxta iyo haddee culimo tahayba. Waxaanina xasuusinayaa waxaa inagu soo foolleh arrin runtii dhacda mararka qaar ama doorashooyin baa inagu soo foolleh, hadday tahay golaha wakiilada iyo haddii ay tahay deegaankaba. Inta badan bulshadeennu sida la rabo arrinta uguma bisla, maadaama madaxdii dalka iyo madaxdii diinta labaduba ay joogaan. Waxaanina xasuusinayaa cid waliba kaalinta kaga aadan inay ka qaadato. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay horta kulanka noocan oo kalaa hal mar inaanu noqonine uu bato, oo madaxweyne in fara badan culimada aada la tashato, culimada aada wax weydiiso, oo culimadu ay noqdaan tiirar aada ku tiirsan tahay oo runtii talooyinka iyo meelaha aada u baahan tahay wax kaa siiya. Oo nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, madaxda wanaagsan Ilaahay wuxuu siiyaa markuu khayr la damco la taliyaal wanaagsan buu siiya, dabeedna markaasay khayrka iyo wanaagga iyo halka toosan ay u sheegaan. Ka Ilaahay uu sharka ka tuura, macnaha jarka ka tuurayana la taliyaal xun buu siiyaayo kuwaasunbaa jarka ka tuura. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, horta culimada iyo dadka maaragtay aqoonta leh in fara badan agtaada ha ka dhowaadaan oo talada iyo wax khayr labay ku siinayaane horta ha ku dhowaadaan. Shirarka noocanina ha bataa. Waqtigiisii ka mid ah ayuu u qabtay, waa waqtigay dhalatay fikraddani. Fikradda tartankani ku dhashay waxay ahayd tartan hore ayaa jiray oo runtii dalka ka socday, waa tartanka ugu caansan runtii dalka ayuu ahaa 20 sano socday. Shirkadda Dahabshiil ayaa fangareysa, dabeedna barnaamij baa gudidayadii qabanqaabada iyo gudidii garsoorku barnaamij bay soo saareen ardayga kaalmaha hore gala matalan 1 ama 2 ama 3 noqdaa. Mar hadduu tartankaa marku guuleysto inaanu mar dambe ku soo noqon, leanna uu guuleysto darajadii uu gaaray arday waloo soo maraa saasuu ku dhaafaa.
arday badan baa markaa isgaadhay oo tartan kale oo ay galaan oo ka sarreeya kaa waayey. Dabadeedna fikraddan waxaa timid ardayda mar hore tartanka ku guuleystay ama tartamadii gobollada ku guuleystay ee ama kii caasimadda ka dhacay haddii loo furo tartanka ka sarreeya talow malaawi ku wanaagsanaan lahayd. Fikraddu sidaas ay ku timid waxa ka yimaada gobollada tiro siman, lixda gobol ee waaweyn bay ka yimaadaan. Ardayda qof walba halkaasa lagu siiyaa jaa-isad aada u qiimo badan oo uu ku farxo, laakiin jaa-isadu way kala horeysaa. Afartay arday ee u sarreeya ayaa si gaara loo sii barnaamijkooda loo weyneeya. Ardayga ugu sarreeya waxaa la siiyaa gaari, waa gaariga halkaa taagan imika sanadkan, sanad walbana halkaasa la soo joojin jiray. Ardayga ku xiga ee labaad waxaa la siiyaa cumro, kharash cumro ayaa la siiyaa $2,000, iyo waxaa loo raaciyaa waxyaabo zaa-ida sida kutub iyo wixii kale loo raacin karo. Ardayga saddexaadna cumraa la siiyaa, laakiin waxaa alaabta kale loo raacinaya ayaa ka dhiman maadaama uu tiri noqday. Ardayga afraad isaga waxaa la siiyaa $1,000 iyo waxa kale loo raacinaya. Tartankan guddiyada qaada waa guddiye gobolka oo dhan ka kooban, imika waxa fadhiya guddidii gobollada ka socotay ee ardayda imtixaantay. Tartankan wuu hirgalay, wuu socday, ardaydeenna dhiirasho badan bay ka heleen. Waxaynu u baahannay insha allahu tacaala mustaqbalka inaynu hore u sii wadno oo aynu sii horumarino. Dhallinyarta waxa sharaf u ah maanta xafladda la qabtay ee madaxweynihii dalku fadhiyo, ee madaxdii dalku fadhido, ee culimaa u diinka fadhiyaan, waxaa loo qabanayaa iyagaa lagu dhiirigelinaya. Innaguna dhiirigelinta ka sokow ubad kaa yarina qur-aanku ku jiro masaa'ibtan caalamka ka dhacaysa ayaa waxaynu leenahay wanaagga aynu sameynay ee qur-aanka ilaahayow xanuunadan ilaahu nagaga buufi oo ilaahay baynu ugu tawasulayna, oo waxaynu leenahay dalka ilaahu noogu wanaaji oo nabaddiisa ilaahayow noo daa'imi oo ilaahu barwaaqada samada iyo ta dhulkaba noo soo saar baynu leenahay. وزيرك وسارة دينتي وقفت جمهورية سومالي لانا شيخ خليل عبد الله أحمد وكلنك سوقنا لدي علمات الدلك وقوم عدنغي كالينتا مهم كهي كجيرانا وده جيركي من نمدة بلشدة وحانا وقعد سديني سيلا ملابين حريرك وناكسن يوضا شغينتا لليين حكومة يهدي تاي كونفور فوق وصوماليا وعليدن حقي بسود دولان شرين كو عباليستان أمني بيبدي شرين ما انتنا أمني غاوحا الكوهلين isku duubnaanteenni iyo ilaahay aanu barino subxaanahu wa tacaala. Mudane madaxweyne culimada ku fadhida lixda gobol ee waaweyn dalka ay ka yimaadeen, qaar baa 500 kilomitir soo socday sanaag bari iyo soolba ugu yaraan 500 kilomitir bay inoo jiraan. Marka ceer gaabo iyo laascaamad aan kasoo qaado bariga fog doorkan gobolka baran cid inooma iman si yaro degdeg ayaa barnaamijku nooga dhacay, laakiin inta kale waaweynba waa laga joogaa. Culimadaas soo dadaashay timi waanu mahadnaqayna magacaaga anugu mahadnaqaya anigoo magacaaga ku hadlayana waxaan leeyahay ilaahayda ka abaaliyo socodka soo socoteena ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanadeeda ka siiyo, annagana ilaahay subxaana wa tacaala taa hayna waafajiyo xaqa taladii iyo tusaalayaashii asoo gudbaysana ilaahay hayna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka naga buka allah shaafiyo. الله وحنا عفواً ويديني أقاسمه جود وزارة دين توقفته ومدبة وحنا سنين قليل كصوب حي قبس بالغ قلي لكن ولي مضاعفاتي كومبليكيشنز نوع عيار بس كتيرة مركها ولي وشيفا وحنا قبرنا تم عم بركة سنة بدحونه نقوم مدنيا هاي الدعاء الله شافي إلى عف ما دك دقاسيو سنين وحنا قبوك الله شافيو ذلك نحن سنة حنا ذكر دون قبل الله شافيو xanuunka bukaan socodka dadka qaban ilaahay ha shaafiyo. Ilaahay dadkii naga dhintay xanuunada inooga dhintay ilaahay dunuubtooda ha dhaafo, alla qabuurta ha waasiciyo, ilaahay qabuurta ha nuuro, intayna caafimaad qabtan caafimaadka alla ha ziyaadiyo, qof kasta meeshu ka yimi ilaahay baradiisii isagoo nabadqaba alla ha ku celiyo, intayna degana ilaahay degnaanshaha hayno sugo, amniga ammaanka alla hanoogu wado, ilaahay bisha ramadaan dadku naarta ka xoreeya alla hanaga dhigo, ilaahay ku bisha ramadaan naara ka xoreeya alla hanaga dhigo, caawo barakaysan oo aynu kasoo baxnay jimce oo bishuna ay ku dhalooday caawo 20 ama 19 mu tahay caawo 19 insha allahu
way nagu soo xigto maalmihii khayrka badnaa ee 10kii dambe ee Ramadaan ee laga filayay Laylatul Qadriga hadii Allahina waafajiyo Ilaahay nagu siimo kulanka culimada iyo madaxweynaha ayaa sanad kasta qabsooma waxaana madaxweynaha iyo xubnaha culimada ee kulankan ka soo qayb galay isku wadaarsada xogga dhinaca wada shaqeynta iyo iska warhaynta culimada iyo madaxweynaha maxamed cali aan telefishanka madaxbannaan star hargeysa